برلمانك قلمدوغا ايا كولان اي كوياشان مقالة دا عدادة وحا اي كوشيغان ان لعقا اي اسكا اروريان برلمانكو قد ديقا يكونا قرقار ايو الددك تبالي سان اي دباتو ينكو اي كسو قارين ابارها احمد عبد السلام ايا فافاهين ايا وركاسي baarlamaanka maamulka galmudug oo kulan qada ku yeesho hotel mansoor ee magaalada cadaado ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulka galmudug baarlamaanka ayaa sheegay inay iska aruriyaan lacago isla markaana ay maalmaha soo socda gurmad degdeg ah u fidin doonaan dadka abaartu saameysay xilibanad canab maxamed cusuble oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay kulanka ay maanta yeesheen maanta waxaan kulan qada ahoon annaga xildhibaanadeena ugu talagalay inaan isaga xog qaadano annagoo arrimahan ka hadlaynan ay ahaayeen gurmadka abaaraha dadka ay abaaruhu la tabaalaysan ee xoolahoodu dhaafeen ee haraadka iyo gaajadu hayso annaga mas-uulka ka naho wakiiladoodii shacabka aan nahay waxaan go-aansanay inaan annaga dhexdeenna iska ururino lacago intii aan awoodi karna maadaama ayan jirin cid usoo gurmato u timi dadkeenoo baaba ayno aan ku eegan weyna dhibaatada haysa wixii aan iska gurnayna waxaan ku talagalnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan gaarsiin karno oo dadka aada u liito ah aan berri iyo saa dambi iyo saa kun maalinta ay noqoto ay noo suurto gasho aan gaarsiino insha allah biidnillaahi kariim kulankeennana wuxuu ahaa mid aan uga hadlaynay abaaraha iyo dhibaatada ay hayaan wax kale annaga kuma aanaan hadlin maanta insha allahu barnaamijka ugu horeeya oo aan qabanayna waa inaan dadkeena tabaalaysan oo baaba'e yaan mas-uulkan oo wakiil u noqonayna marka shacabku dhammaado dadka xoolahoodii waa dhaafeen waxaan rabnaa inaan naftooda sidii lagu badbaadin lahaa aan ku talagalno waxaan ugu baaqayaano barnaamijka ka faa'iidaysanaya dadka ka soo jeeda oo muwaadiniinta reer galmudug ah oo ilaahay wax siiyey in ay ogaadaan waxa ay haystaan sida walaalahood ay u dhaafeen in iyagana u dhaafi karaan abaartuna ay qof walba taabanayso qofka dadkiisii la edayna keligiis inuu meel taagnaadaa uusan ku qurux badnaanayn international communityga waxay wax ku qaban karaan ama dadka deeqda bixiya ilaahay baa deeq bixiye 110 markaa adiga wax qabsatid oo dadkaagi u naxdid 90-ka waa dhanka kale xildhibaan cabdi xasan cilmi indha yare oo ka mid ahaa xildhibaano maalmahan dambe kormeer ku joogay deegaanada ay abaartu sida baan u saameysay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay deegaanada ay soo kormeereen waxaan rabaa halkan inaan maanta igu hadlo kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug qada sharaf ay isugu yimaadeen qada sharafkaas oo ay uga hadlayeen abaaraha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo saameeyay dadka iyo dunyada waxaana ku heshiinay oo ay isla aqbaleen inay iska bilaabaan iyaga kutrabiyeyshka ugu horeeya intii ay karaankoodana ay gaarsiiyaan insha allahu sidaasoo kale waxaan samaynay sarfay meelo kala duwan aan ku bixinay cawdwa baxdo gaalkacyo iyo meelo kale runtii aniga waxaan ka mid ahay xildhibaano tegay deegaanka baxdo ardo iyo tuulooyin kale oo la xiriira meelahaas dhibaato badan ayaa ka jirtay abaar iyo waxaa ka jiray dad barakacyaala oo gaar ahaan deegaanka baxdo soo barakacay oo boolaal qoys ah marka dadkaa dhibaato badan ayaa haysay abaar baa haysay gaaja haysay jirra haysay waxaan ugu baaqayaa dadka reer galmudug oo dadkaasi ay kasoo jeedaan annagoo ugu horeynana maanta iyo tegitaankeenna wixii aan kari karno aan ku ballanno inaan karno tegitaankeennina wixii aan awoodi karnay aan maaragtay u dirnay haddana aan ka fakarayno inaan maaragtay tilaabo ka qaadno in dadkaa loo soo gurmado caafimaad ahaan iyo cunno ahaanba way dhibaataysan yihiin dadka reer galmudug waxaan ku wacyigelinaynaa faraynaana annagoo ugu horeyna nafteenna ka bilaabayna in ummadaha dhibaatadu saamayso dad iyo duyo leh in laga fakaro ilaahayna loo baryo maxamed cabdisalaam qaliif soomaali cable tv magaalada cadaado